d wanaagsan daawadayaal haweeneyda xoogayaha arrimaha dibadda ka a dalka ingiriiska waxay sheegtay in tallaabada ugu haboon oo xilligan laga qaadi karo dalka ruushka ay tahay cunaqabateyno joogta oo kala dambeeyo oo la saaro taasoo ay sheegtay inay hoos ula degi doonto dhaqaalaha dalka ruushka dadka ruushkana ay dareemi doonaan culeyska arintaasu ku keenayso shirkadaha dalka ruushka oo la curyaamiya ayay tiri waxay horseedayaan shaqola-aan baahsan ka dhacda dalkaas gudihiisa taasoo ugu dambeyn culeys ku saarta madaxweynaheeda inuu kala soo baxo ciidamadiisa dalka yukrain markii ay dareemaan culeyskeeda waxay sheegtay dowlada ingiriisku inay sii wadi doonto cunaqabateynaha kala duwanay saarayso maalinba maalinta ka dambeysa dalka ruushka waxay dowlada ingiriisku soo saartay liis ka kooban ku qof oo ruush ah oo dhammaantood la duldhigay cunaqabateyno cusub iyo ganacsiyo yaryar oo aada u badan dadkaasoo dhan oo laga mamnuucay inay soo booqdaan dalka ingiriiska dabcan dadkaas waxay ahaayeen dad dhaqaale ahaan horay ugu xirnaa dalka ingiriiska markastana booqan jiray kulamaha dana dhaqaale dalkaas taasu ay dowlada ingiriisku indhaweydba ku mashquulsanayd si ay u xanibi lahayd hantida ay ku leeyihiin gudaha dalka ingiriiska dadkaasu hore ayey cunaqabateyna noocan oo kalea waxay u saartay hantiilayaashii waaweynaa ee horey u maalgashan jiray dalka ingiriiska kuwaas ugu horeeyaan ninka ugu lacagta badan dalka ruushka eelayidhahda osmaanof iyo hantiilaha kaleoo iskaleh kooxda kubadda cagta celse ramon abramovich shalay ayey ahayd markii ay ganacsado kale u dhashay dalka ruushka kala wareegtay laba diyaaradood oo kusugnaa dalka ingiriiska inkastoo dowladda ingiriiska iyo dhammaan reer galbeedku hore u saareen cunaqabateynahan oo kale dalka ruushka sanadadii labadii kun iyo sideedi iyo labadii kun iyo afar iyo tobankii hadana ruushku markasta wa ay kasoo kabanayeen ruushka ayaan ahayn isagu dal yar oo cunaqabateyno dowladi saarto markiiba isu dhiiba dhanka kale waxaa sii badanaya qaxootiga ka barakacaya gudaha dalka ukrain waxaa maanta lasoo saaray liis dadka reer yukrain dalalka ay kala aadeen waxa ugu badnaa dadka reer ukrain inay tageen dalka boland kaasoo lagu qiyaasay dadka halkaa gaaray laba milyan laba boqol iyo lixdan iyo toddobo kun waxaa ku xigay dalka romaaniya oo ay gaareen shan boqol sideetan iyotoddobo kun hangari waxaa gaaray saddex boqol afartan iyo sagaal kun slovakiya waxaa gaaray laba boqol toddobaatan iyo labo kun dalka moldova waxaa gaaray saddex boqol koob iyo siddeetan kun ruushka waxaa soo gaaray laba boqol koob iyo toddobaatan kun halka dalka balarush oo isaguo ahaa dalka ugu dadka yar dalalka laleh soodimaha dalka ukrein waxaana gaaray lix kun oo keliya dowladda ukrain waxay ku eeleysay dalka ruushka dadkii ku xanibnaa magaalada maribuol oo ay muddadii afarta toddobaad ahayd ee ugu dambeysay duqeymo la beegsanayeen inay ku khasbeen inay u qaxaan gudaha dalka ruushka taasoo ay sheegtay dowladda dalka yukrein inaan ruushku arrintaa kala tashan ayna noqonayso xabsi meesha la geeyey maadaama aan lagala tashan dowladdii ay u dhasheen dalka ruushka ayaa dadka maribuol ku xaniban maalmihii u dambeysay waxa uusoo bandhigayay inay meeshahooda ku sugnaadaan iyo inay raacaan qorshaha ruushka uu ku geynayo gudaha dalka ruushka waxaa la sheegay shan kun oo dadka ka mid ah in uu xare qaxooti uga sameeyey meel kaga aadan magaaladaas dhanka bari daawada fadlan ku xiran oo kanaalka subskribesar gambaleelkana furo mahadsanid